بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكن سلام قيمة له مركو هري أمرنا يا أمدر الصومال لان ملي جوغان ده وهرموت كي هاي مدحونا قرنك جمهورية الصومال لان مضاني أحمد محمد محمود إيو قريمي سا وزير ده قولها بارلمانك إذا مدى قرنك ملي جوغان بدد كري الصومال لان يري يوي من سلام يا وحكى له سلام مدن شرف له تلفزيون قرنك الصومال لان وما انت نوس ورقلي إن أنا هالكم برنامج كان ومدة في الصومال وقولوا له إنه شركة قيمها هي قايعها إيه بروسلس كان عاي. سدوا كيني فكر كان شركة بروسلس وحياة هاي ترنتي سي آدي آد أحيس أبدا واحد جرتي إن إنه كوكا بنا يدل كان إنجريسكا بشي أكتوبر سنة كينا دافع فريت وبنكدي شرع عالمية وها شركي جناحسيا هي مالقشي الصومالي لان شركة واحد كسوق قبلي وفود هذه على تربضن وكل دون وجناحسته إيو طبعا سياسيين إيو ضد كل أقوياء نابلة هيد وها شركة فرصتنا نغطي إن كسوق قبلي المسؤولين بدن وذلك إن كسعودي تجارتي هي ملحديبة وها كلا شركة كسوق قبلي نمن سياسيين يمن بارلمانتيري نسا أما بارلمانكا إنجليزكا كوتشيرا يا بارلمانكا يوروبا وحكم لها نسيب هناك شركة دتك شركة دتك كسوغيب قلي اللي قصوا على السمي مالقبين إنجينير عبد القادر حاشا علمي وصوا على السمي إسنا ولسع دي مركاني من كلي أو مالقبين أو إنجليزا دبادت عبد القادر وحو إسكاية براي أنيقا إيو وسيرو ديالك هاتشوري نمن مسؤولينها oo maal qabannaha ingiriiska oo waday marka xildhibaan Jim Carver oo ahaa marka xildhibaankii inoo qaban qaabiyay shirkii Brussels halkaas ay sheekadu ku bilaabantay xildhibaanka markii shirku socday wax yar ayaanu xogaa kulan yeelanay dabadeedna waxaanu u ballanay kulan dambe waxa isna hawsha qayb liba ka qaatay oo nala joogay oo waday xildhibaanada nin aad u qaali ah oo Soomaaliland aad ula saaxiib ah ولا يرى ستيفن أتكنسون أو عبد القادر المتكسر ولا شغله وده كا، and رمتي دور ويل هي سجى عبد القادر بكا يعني حليل خيجي سداس با بلندا من اللي جسمه يعني كا إيو جيم هالكاسة فكرة دمر كا قبل عرض هالكاسة مكا عم بقى عندنا ده ولا نوح كل حاجة إنام السوق بطل من حرمت بارلمان كا بشي نوفمبر في لاتين كده أنا هالكا كرشة كيس أنا سدوا جوا عن الله قبنا يو شركة سومالي لان أقونسي يا بروس أوصل جوا قبنا يو halkaas ay markaa fikradu ka bilaabantay kana dhalatay markaas ayaa loo mudeyay in 20kii January ee ina dhaafay ama 27 ka hor imika ku dhawdhow in shirka la qabto saas ay ku timi fikradu recognition well Ali thank you very much and what a considerable privilege it is to speak this afternoon to the people of Somaliland both at home and abroad and I hope that this will be of interest to them the legal case starts with the granting of independence for Somaliland in 1960. But prior to that, the protecting power, the United Kingdom, had done a considerable amount of work in order to ensure that before independence came, all the surrounding countries accepted the borders of Somaliland as they were. And if you look at the UK archives, you will see discussions going on and agreements being made with all the countries surrounding Somaliland. Cut then to 1960, when finally all is in place and the day of independence arrives. That was the 26th of June 1960. Independence comes in the morning and Somaliland exists. It is then recognized by 35 separate countries. And that's very important because those countries were recognizing Somaliland
within the borders that had been agreed internationally. 5 days later, the former Italian Somaliland also becomes independent, and the process of a union being formed takes place. It had always been envisaged that there would be such a union, and discussions had been going on both sides for some time. The curious thing is that there are then a series of documents, none of which is identical in form, which are produced, firstly one by the Somaliland Assembly, then one by the Somalia Assembly, and then a third constitutional document, none of which is exactly the same in substance. That's very important because any lawyer will tell you that a contract needs to have pretty much the same terms that are agreed on all sides. Those three documents are voted through by, in the first instance, by the Somaliland Assembly. The second document is voted in by the Somalia Assembly. And then there comes the morning shortly after independence of Somalia when the two assemblies meet together and the constitution is acclaimed. That constitution was accepted for the next 28 years. Now, what then happens after that is that everybody assumes that independence has arrived and a union has taken place. But the important thing is that within those documents you will find references to Somaliland and Somalia accepting that each was a separate international entity. And the importance of that is that what you have in this instance is a union of two countries. It's not an amalgamation, it's not the taking over of one by another. It's the union of two countries, in much the same way as England and Scotland became united in 1707, in much the same way that Egypt and Syria became united in the late 1950s to form the United Arab Republic. It being a union of two sovereign states, it is possible that that union, like any marriage, can come to an end and a divorce takes place. And that is what happened in the case of Somaliland, because at the end of the 1980s, conflict which then arose when Siad Barre and his regime started to attack and destroy huge parts of Somaliland, leads to, in 1991, a declaration by the people of Somaliland that they wish to put a formal end to the Union of 1960. So that's the very brief history, and many of you will know it already. Thank you. Where does that leave us today? In my view, it leaves Somaliland in a very clear legal position. Firstly, it was a sovereign state. Secondly, it was entitled, if it so wished, to enter into a union with Somalia, which it did. It was equally entitled, in due course, to say that the union had proved unsatisfactory and to leave that union. Where are we today? Well, the conditions which are required in international law for statehood are four. Firstly, that you should have settled borders. Secondly, that you should have a settled population. Thirdly, that there should be a government. And fourthly, that that government should be able to enter into foreign relations with other governments. In my view, each of those four criteria is well satisfied by the situation in Somaliland today. We know what the borders of Somaliland are. Those are the ones which were agreed before independence and recognized by 35 countries in 1960. We know what the population of Somaliland is. It's been there for thousands of years, and we know who a Somalilander is. Thirdly, there is a government. We were privileged in Brussels to have the presence of the Minister of Foreign Affairs and the Minister of Planning and Development, plainly revealing there is an ordered, structured government which runs the country and does things which governments do. Beyond that, of course, there are all the other things that go with having an organised state: law courts, police forces, judiciary, civil service, all of those things that, which are designed to provide for the citizens of a country. Does the Foreign Minister have the power to enter into foreign relations? He plainly does. As he told the Foreign Affairs Committee of the European Parliament so eloquently, I talk to all sorts of people and we make all sorts of agreements with all surrounding countries and others. So, in law, it is quite plain, Somaliland is a state. And that cannot be doubted.
the issue, and it's, this is the political issue, is about recognition, because recognition leads to other things. حقيقة لغة رقاقة يا مركا هلكا وسؤال ونكسر ونعيش كتير تحقيقة لغة رقاقة يا فنتي وصل سواحي نغرف صنطي هاو الآذيات وقيمة بضن هاو شاس وأهيد هاو أي قبتين مداليال أن هلكا نغم هاد نغيو وكوكا أها مداني ستيفن أتكنسون مداني مايكل غريفز وأكتيدا فرديا لويركا مدن جيم كارفر او اهانينكي هاوشبا تونكا كو قاداي انو اسوغو سبونسر غاي او هاوشا انو او قبطو شركه iyo dadkii badnaay kala shaqeeyay dhamaan dad halkan ayaan uga badnaqaya waxa kale oo leelaawi karin sidaan hore u sheegay abdul qadir haasha ilmi oo ganacsadeena weyna oo muwaadin runti qaali ah oo bilowga hawshan sabab u ah aan maadaama shirki si wanaagsan inoo u dhacay baarlamaanka yurub ay ma wadaalay shirkeenii iyo qadiyadeenii aynu halkaas soo bandhignay waxa loo baahan yahay hadaynu reer Soomaaliland nahay meel ay joognaba gudaha iyo dibadba inaynu marka hore ogaano in la inoo baahan yahay midnimo dagaal baynu ku jiraa dagaalku waa noocyo badan dagaalka aqoonsigu waa dagaalka ugu adag 23 sano ee ku jiray kuwii hore muddo inta ka yar baynu kaga farxalanay ka aqoonsigu inagu daba dheeraaday waxa inagu daba dheeraaday waxa ila tahay aniga sababaha inagu daba dheeraaday wax badan aynu ku leenahay inagu kala qaybsanaan badan baa jirta waxa jirta inaynaan aad uga digtoonaan mararka qaar sida aynu uga hadalo marka aynu dhexdeena murmayno ee aynu siyaasadda ku murmayno waxa jira xuduud ay wax waliba leeyihiin qaranimada Soomaaliland waxa aynu u baahanahay inaynu ka dhigno xuduudka u sareeya oo aynu ku midaysanahay haddeen gudo joogno iyo haddeen dibad joognaba wixii taa dhaawacaya maadaama aynan wali aqoonsi hayn wixii taa dhaawacaya ma aha inaan u dhaqanno sida looga dhaqmo Mareykan iyo Ingiriis sababtoo ah Mareykan iyo Ingiriis wixoodii horey u sameysteen waana ay iska xajin karaan wax kasta oo ku yimaada iyo su'aal kasta oo la soo dhiga meesha inaga duruufaha ina haysta ee aqoonsi la'aanta Cabdi Qadir uu ka sheekay ay ka mid tahay waxa inagu qasbayaan inaynu waxyaalo badan hoos u dhigno inaynu khabadan asturano inaynu hoos u wada hadalno waxaan dadka reer Soomaaliland soo jeedinayaa inay halka ka sii qaadan hawsha bilaabantay inay u midoobaan dagaalka aan sheegaya waa mid aynu guushiisa ku hanan karno muddo kooban hadaynu sida ay tahay uga hawlgalo haloo midoobo aqoonta iyo maskaxda maanka muruqa intaba haloo midayo waxaan u baahanahay inaynu hoggaan haddaynu dibad joogno iyo haddaynu guda joognaba hoggaanka aynu markaa leenahay xajisano oo xoojino oo gacan ku siino siduu hawsha inoola qabanayo way dhici kartaa mararka qaar in hoggaankaasi u baahdo in talooyin la siiyo hoggaankana waxa looga maahayay inuu talooyinka wanaagsan dadka ka dhegaysto laakiin sida loo gudbinayaana iyaduna waa muhiim waxaan jeclahay dadka reer Soomaaliland ee khaasatan waddankan aan anugu mas-uul ka maanta uga hay Soomaaliland jooga ee reer UK inaan ka codsado mar labaad inay dhistaan oo ay adkeeyaan uu dhisan yahay hadduu dhisan yahay ay adkeeyaan hoggaankooda jaaliyadeed ee hoggaamiya inay ku daba foolaan inay aqoontooda ay ugu deeqaan inay maalkooda ugu deeqaan inay maskaxdooda ugu deeqaan waxa inoo taala hawlaba waxa aan ku soo khatimayaa maanta waxa ina haysta oo fooda inagu soo hayo dabayshiisa na soo haysa doorasho dalka Ingiriiska horta doorasho dhaqso ah ayaa ku soo socota muddo 3 bilood ka yar kaga qabsoomaysa maanta weeye maalinta ay dadka la doortay Ingiriisku u baahan yihiin codkiina maanta weeye maalinta ay gacanta aad ku footeynaysaa wax ku goynayso ee codkaagu qiimo leeyahay waxaan u soo jeedinayaa dadka reer Soomaaliland inay codkooda ku ciil baxaan maanta inay lab u gorgortamaan oo ay u sheegaan mas-uulka doonaya inay doortaan inay yihiin dad reer Soomaaliland oo dalkooda aqoonsi u baahan yahay oo ay isagana yiraahaan waxaad igu bedelaysaa waa maxay aan ku doortay waxa aad igu bedelaysaa ha noqdo inaad dalkayga qaranimadiisa iyo go'aansataagiisa aad taageerto taas aynu u baahanahay inaynu maanta codkeena ku ciil baxno kuwa reer Soomaaliland ee dalalka kale jooga ee walaalahayga iyagana ee kolleyga iska muslim doorasho ee iyagana doorashooyin ku soo socdaan waxaan leeyahay saaso kale u dhaqma walaalayaal mid walba halka joogto dalkayga aad wakiil ka tahay uga hawlgal midna waan ku waaninayaa aan ku soo khatimaya waxa loo baahan yahay dalka
ريس سومالي لاندتك أودشي ميلي جوغانبا إن اسكدو بنادان إن أنا اسبر برياعين إن اي كالدنبين إيو هقان وناكسن إنتا استميستان كوش غيان وحالي هاي إلا هيا إن وافجينا يا وانا إن راقبنا يا إنو كوو وحود الدونية هالكي دونية نقرنا يا والعبدو بما بيري نيمان كبدرين قابين إنو دين كان مقايا هاي أيان دور الله بكرم بيريقاري الله ونحرس جاليد سومالي لان يوكودا قنير بوردان هذا الكاعي يقولي هو أركينا هذا من حزب كالصغطة أما دير صدر تبيري واح وهذا مغبي حيوي يوان نيوال أو صومالي لان أو جوغي يوروب ما أنتو حيو الدونية ولا لو شان في الدولار من صدر يشترتي اسكاها يسو وحام كاغب بها ما يصوت إن هذا الشيطة نيكا دوران يسو إن درمتين لي أيلو سنطاي إن لي مدوتي حقيني مدوتي كبابا أني غلوبا أبيغا أيها ما أنتو وادو مدكا إن أتوب حسيد أنتي بالله إذا أبلا من غاويني إلا نعترفه اعترفه إن ما يني هذا من دالين قلنا والبوا حصارا ولا بدونية إن كل صوت كذا إيبيان أو كإيبيان نقدر بحقرانية وردر بحلو قبته حسابته وكسرية وكسرية حسابته ما يرجع الحزب هذا البارع ما حزب هذا البارع هاي لما بحنا حساب ما أنت وعليه بقى يدرك بين إفرو صباحه أدوية مكانة صبحي سلاش السنوات بين صبحي لغات السنوات أيوم اللي فدينا ينمو فدي كفدي كفدي كدر عين هاين تين لما بحنا ما أنت وين ربحها وإن أدوية أن مضاعنا أن وحكا سوق قابسنا أن يحن الله صعود عسنا أن نمدفنا هذا الحزب يدر هاي حكومة هذا كل حكومية بان هاي هذا كما خبر لكن نفع عقلية من حسود إيغان هذا نشارة هربي جهد بحضار في هذا الليه وحضار في هذا الليه وحضار في هذا الليه إن الله بخي ورديها لسكون أخوان الله هذا كعالم يا الله يسامن والسلام عليكم ورحمة الله. As far as the law is concerned, statehood does not depend on recognition, and that's quite a clear principle of law. So here in 2015, there is a state, it's called Somaliland, and of that I believe there can be no doubt. The problem is recognition, and that, as I've said, is a political issue to be determined by politicians. How do we get Somaliland to be recognised? Well, there's a lot that can be done. We were genuinely intrigued and pleasantly surprised to discover the warmth of the reception that was given to the Foreign Minister and the Planning Minister and the Somaliland delegation. In the European Parliament. There is plainly considerable sympathy for and warmth for the Somaliland case for recognition. Where it's falling down is that governments aren't falling into line. Now, what I think needs to happen now, and this is of course a matter for the politicians to determine, but my view is that this is where the Somaliland diaspora has an enormous part to play. Many countries in Western Europe have a Somaliland population in them, and many of those people have been there long enough to acquire a vote. And there's one thing that politicians respect, and that's the vote. And so what I hope we can now begin to do is to mobilize people in the diaspora to start knocking on the doors of politicians and asking them, do you agree that Somaliland should be recognized? And secondly, what have you been doing about persuading your government to give us recognition? And I think in that way, we can start to make a bit of a nuisance of the Somaliland issue so that politicians sit up and pay attention. Because it's only by doing that that Somaliland is going to force the issue of recognition, in my view. What's in it? حقيقة هدي أن قبل قبلي كسر الوادو وح أنا كان كتشي دنيا وح وعي فرنتي عن هروج بيجي وح كبر غبر مايو وح لا يهدد كريديو كي وح إنه هاي سدي أنا ولي بورين شري جالية كوبات مركز سومالا لقي مدعو قطرة بدن يا أولا وتي سومالا أنا يا دار كان كونال إنجليزك وح لو بهاي هاي سدي أي نوع هنجري إن إنه هجان كجالية ده السوبيجنو إن إنه ددار كا لأنه بهن يهي موجينه بذلك أنا وحكب الأب مايا وذا شقينته وحكب الأب مايا إسكدوب ندا وحكب الأب مايا وذا شركة وحينو بهن هاي إن ينصي وذا شرة وروح أول قالوا قد يدينا وحينو بهن هاي إن ينبركة إسكتونه كيف كنا ككعنه أو أي نكتشنه سيدا أقول عن أي نقص ما يسن لهين جاليت لسن
oo isku duuban oo nidaam keedale oo hoggaan keedale oo dalka maalinta adag wax badan tarta een waan hubaa inaynu ka soo dhalaali doono waa marka aynu yaqiinsano inay qadiyadeenu istaahisho inaynu u hawlgalaynaba isku duuban walaalayaal ha laga kaca fadhiga doorashada inagu soo aadan ee laydeedu ina hayso ha looga faa'iideeyo dalkeenna hana la gaaro in qof waliba marka uu albaabka ku tolo waa kuwa albaabada garaaca dadka doorashada doonaya oo la xaajoodo ilaa war aan ku doortee dalkayga adna qadiyadiisa ma taageeraysa ninka ha yidhaa walan gud waynu aqbalaynaa waynu u codaynaynaa laakiin haddii uu ka meeraysto aynu doorano mid kale oo ina aqbalayo qadiyadeenna qaadanaya taageerayana asalaamu calaykum waraxmatullah